حلي اي سامين تا اباراها سيبا حدويناتي وحامان تاو خميسه لغو دافوري ديگان كوارانقرا ديق راشيناهو اي بحيان هيادا ايو شركادان دولي اهين سيدا بنجيغا ايكويتي ريد كروس NDMA سفاريكوم ايو كوكالي دغدان او لغارسيني دونو ديگان كميداه اسمامو الكماندارا ايا وحا اي ديگان كوارانقرا نسيب ايا لتي اينا اي نقطي حلك ديگان او هوسي مادو ديگان برلمانيت كلفي او شعب كيدا دغدان اي غارتو katika wao watu 1734 gari location ilipatiwa mgao ya watu 575 Warankara location ilipatiwa 692 Bambo ilipatiwa 467 صدح سيدي كهل من وربحتي دولي دي حيطاواتي اني انا بحس جيرتا قرطي باكي سيدي ولي الدنيان برهان وعازشين كون طوبهم سوداني افر قفا اكل مقرطي باكي واحد السيناي ديگان كاوران قرا ايا ايا مهان دنب الى قار اكهلا يو هيا دهان دوليغا هن او لو يقان انجي اوس taasi oo ku imaaday dadaalada ay bixiyaan madaxda la soo doortay oo uu horseed u yahay wakiilka deegaankaasi mudane abdullahi shukri ibraahim oo loo garan og yahay wariiri shacabka ayaa mahad ballaaran u celiyeen hay'adaha iyo intii dadaalkaasi kaalin ku lahayd nimankan baran noo keenay raashinka oo ka socda NGO oo nimanka la yiraahay ay u weyn tahay Red Cross waa mahadsantihiin dowladdu waxaan rabnaa maalay joogta baa joogta in gacan aad iyo aad ay u siiso waana injiga uu ku joogo gafanaan as weyn yahay MB-ga as ku xiga MC-ga as yar yahay dadka soo dhanaan rabnaa kulli caawimaadaan ka rabnaa waa maasantiin wa salaamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh on waa noogu darin yahay on waa noogu darin yahay aad iyo aad biyaan u rabnaa waqti xun xasaasi aan ku durnaa soona waa soo dhaw yahay in aad iyo aad loo sidaa kale loo soo celiyaan rabnaa maanta waxaan ka hadlaynaa waan ka hadlaynaa maanta oo isugu maanay Mandera County qarhan Levy Sub County Warangara Ward taas oo maanta laga dahfurayay munaasabad ballaaran oo ma taqaanta flag over lira oo cuntadii maanta ee dadweynahi ee private dawladda ay soo gurtay ayaan ma taqaanta halkan lagu dahfurayay meeshan ka soo qayb galay waa mahatiin mar dhaar dhuba ahayd artan ka cawreenay hadan dawladda hordhaceed waana soo gaari marka aad bay u mahatiin intan soo gaartay sida qaybaha kala duwan ee NGO Red Cross ee Equity Bank ee National Bank inta adiga ma taqaanta waxa isku soo dardarsay waa mahatiin muli waxaan leenahay waxaan nooga soo dara marka aad waxaan nooga soo dara leen insha Allah